kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada warkeena janaalka libaaxyada geeska qodobada aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah shaqada madoob ee guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee soomaaliya oo garab weydiistay madaxweynaha shacabka maxamed abdullaahi maxamed farmaajo tafaraaruq durba ka dhex bilaabmay dowladda cusub iyo dagaal ay wajahayso imaaraadka oo dib soomaaliya uga bilaabay hagardaamadii ay ku hayeen iyo kulan ay la qaateen dowladda cusub qaramada midoobay oo ka digtay xaalad halis ah iyo khilaaf ka taagan magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa saaxiibayaal aan ku xasuusiyo inaad sabskraib saarato janaalkeena si aad u hesho xogaa xaqiiqda ku salaysan ee aan halkan ku baahino sidoo kale laag saar muuqaalka saaxiibadaada la wadaag aragtidaadana halka commentiga noogu soo qor adiga oo ka soo hadli kara tafaraaruqa ka dhex bilaabmay dowladda cusub faahfaahinta inteena u gudagelin saaxiibayaal markana qadar adeega bulshada alrayaan qur-aan online oo ah macad lagu barto culumta kala duwan ee diinta ayaa waxay si rasmi ah u bilowday duruusta waxaana si online ah markii ugu horreysay xaruntan ay wax ugu baraysaa ardayda ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa alrayaan qur-aan online waxaa sidoo kale dadka waaweyn ay u haysaa fursado ay ku baran karaan qur-aanka kariimka iyo culumta kale maamulka xarunta alrayaan qur-aan online waxa ay dadka soomaaliyeed ee ku nool dibadda ay ugu bishaareynayaan inay u hayaan fursado gaar ah oo loogu talagalay ubadkooda maadaama ay ku nool yihiin waddamo shisheeye fursadahan uu soo bandhigay macadka alrayaan qur-aan online waxaa la socda ballanqaadyo xilli kooban caruurta lagu bari doono qur-aanka tafsiirka iyo culumta kale ee diiniga qaadashada duruusta ayaa xilligan bilaabatay waxaana xilli kasta heegan kugu ah macalimiinta alrayaan qur-aan online alrayaan qur-aan online fadlan yaan laga buuxin oo hore u soo gaar alrayaan qur-aan online oo kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqanaya sheekh aadan madoobe guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa garab waxa uu weydiistay madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo sheekh aadan madoobe oo qayb ka ah xubnihii mucaarad ku ahaa dowladdii federaalka ahayd ee soomaaliya uu hogaaminaya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa haatan waxaa soo baxaya ilo ku aadan in ay isku dhaceen madaxweynaha haatan talada haya ee xasan sheekh maxamuud isku dhacan ayaa waxa uu salka ku hayaa in la isku qabtay magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan sheekh ayaa wax talagelin ah ka siinen magacaabista xilkaasi aadan madoobe aadan madoobe oo isku haystay nin kaalin weyn ka geystay sidii xasan sheekh uu ku qaban lahaa xilka madaxweynenimo ayaa arrintaasi ka carooday waxayna keentay in aadan madoobe uu ka aamin baxo xasan sheekh maxamuud isagoo oo durba garab weydiistay maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo aadan madoobe ayaa waxa uu sheegay madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo in xasan sheekh ay isfahmi laayihiin uuna doonayo in uu ku garaba siiyo sidii door fiican uga ciyaari lahaa siyaasadda soomaaliya horey waxa uu usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee soomaaliya isagoo xilkan qabtay markiisii labaad balse aadan madoobe ayaa loo muujiyey in wax kalsooni aan loo hayn iyadoo xasan sheekh uu aaminsan yahay xubno kooban oo qeyb uu ka yahay mahad salaad iyo sidoo kale odowa xasan sheekh maxamuud ayaa aaminsan keliya raggii damuljadiid ee isla soo halgameen waxaana durba bilaabmay in rag badani ay isku dhacaan xasan sheekh maxamuud aadan madoobe ayaa haatan durba mucaarad ku noqday xukunka xasan sheekh maxamuud haddii uu ka talagelin waayo magacaabista ra-iisul wasaarahana waxaa laga yaabaa aadan madoobe inuu diyaariyo mooshin ka dhan ah xasan sheekh maxamuud kaasi oo xilka looga tuurayo lacagaha ku baxaya mooshinkaasi iyo sidii loo abaabuli lahaa iyo sidoo kale xildhibaanada nabad iyo nolol ee haatan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya sidii dhinaca aadan madoobe ay usoo mari lahaayeen ayuu ka talageliyey farmaajo isaga oo ka codsaday arrintaasi in uu garab ku siiyo waxauna rabaa inuu kula gorgortamo xasan sheekh maxamuud aadan madoobe ayaa halgan ugu jira sidii siyaasadda soomaaliya uu door fiican ugu yeelan lahaa isaga oo doonaya in uu ka dhex muuqdo saaxadda siyaasadda waxa uu aada u jeclaysanayaa in laga talageliyo magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha sidoo kalena uu kaalin ku yeesho golaha wasiirada ee lasoo dhisi doono waxaana jira xubno fara badan oo doonaya aadan madoobe in xilal looga magacaabo dowladda federaalka ah ee soomaaliya uu ku gacanseera xasan sheekh maxamuud xasan sheekh ayaa durba waxa uu dagaal kaga bilowday dhanka baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya aadan madoobe ayaana soo maray dhanka maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo xildhibaanadii nabad iyo nolol ee ka tirsanaa baarlamaanka kuwii aadan madoobe iyo naftiisa ayaa iyagu mucaarad durbo ku noqday xasan sheekh maxamuud waxayna noqon doontaa in xasan sheekh uu galo qalqal siyaasadeed
دانكا بارلمان كان لوغا اوود باتو سيدو كلا هدي اولوميو سعيد داني يا احمد مدوبي حسن شيخ وحي نقن دون تاين قبي اهان بارلمان كاقعان تيسوو كبو حمر كاللغا ريبو حبنا ير او اسوو اوكو كالسون يهي كواسي وصو ساري وحانا اسوو هاري دونا كليا ساحيبا دي سيد دمو الجديد من سيجري دون تو عيد يلو كصف سي نقن دون تا حسن شيخ محمود قبي هوري وركينا ينكو قد جرنا ساحي بيال إسلا وررك خلافات كد احتاجن دولة دا فدرال كصوماليا هدية عن سيان بقادنو دربة سياسيين سوين وقد نحموق دي تقال كي معارد كاي غلين ايا كسوهر جيست حكم كحس الشيخ محمود يغو وهاي دليل واوين وحانا قيب كا محيدين دربوين او كمي دا هدياش دقن كاي مقالة دا مقدشو سيدو اوكالنا آدو قد نحموق دا ساحد سياسة دا دربوين ايا حسن شيخ وحا وقد دي inuu soo dhaweesto xubnihii ka ag dhawaa 2000 dhanka kale waxa uu ku dhaliilay sida uu haatan wax u wado madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale muxiidin darbuweyne ayaa aad uga la taliya Xasan Sheekh magacaabista ra'iisul wasaaraha isagoo sheegay inuusan ku fududaan una ka fiirsado qofka uu ka dhigayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan madaxweynaha kale talinayaa xulashadiisa ra'iisul wasaaraha yuusan kugu noqon rangii hore oo 3 sano ay kugu qaadatay inaad bedesho kadibna adigoo qabyo leh ayaad xafiiska ka baxday asoo xulan nin dambe oo dadkiisu aysan cishan karin markii aad isqabataan ayuu yiri darbuweyne waxaa jirta kalsooni darro weyn oo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qabaan mucaaradka dawladdi hore dhaliilo fara badan iyo eedeymo iyo sidoo kale kalsooni darro ayaa soo wajahday Xasan Sheekh iyadoo uga imaaneyso xubnihii ugu dhadhawaa ee la soo galay dagaalkii iyo halganka uu haatan ku noqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan isaga oo bilow ah waxa ku cad talada waxa uuna leeyahay meel uu wax ka bilaabo arinta ugu weyn iyo culayska saaidka ayuu waxa uga iimaanaya magacaabista xilka ra'iisul wasaaraha iyo dhanka baarlamaanka oo haatan khilaaf uu kala bilowday Aadan Madobe qaybihii u dambeeyay warkeena ayaan ku sii siqeynaa saaxiibayaal markani Imaaraadka Carabta ayaa waxay dib ugu soo laabteen gudaha Soomaaliya iyaga oo ka wada hagardaamadii hore uu oga eriyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Imaaraadka ayaa kulan waxay la qaateen Cabdi Xaashi Cabdullaahi kulankaasi oo ay ku sheegeen inuu yahay mid hambalyeey ugu soo dirayaan Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ku guuleystay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya balse waxaa jira qodobba ay ka hadleen oo iyagu la qariyay waxaana qayb ka ah inay doonayaan inay faragelin toos ah ku sameeyaan siyaasadda Soomaaliya sidoo kalena waxaa la tibaaxayaa in Imaaraadka Carabta ay dib u soo celin doonaan shirkadihii ka howlgalay Soomaaliya kuwaasi oo agardaamo ku hayay dowlad iska Soomaaliyeed shirkadda Blackwater oo horey farmaajo uga eriyay dalka iyo sidoo kale DB World oo iyaduna dhanka degadaha ka shaqeysa ayaa la sheegayaa in dalka dib ay ugu soo laaban doonaan Imaaraadka Carabta dhammaan wadamada ay ku yeesheen faragelinta waxay noqdeen kuwo iyagu ay ka kicin halkii ay joogeen inay ka hoos maraan mooye waxayna inta badan raadiyaan dalalka soo koraya iyo kuwa khilaafaadka ay ka dhex jiraan iyagu oo ka shaqeeya sidii khilaafka uu u sii hori lahaa Farmaajo oo ku fahmay arintaasi dalka Imaaraadka Carabta ayaa gabi ahaan waxa uu ka eriyay gudaha Soomaaliya waxa uu laalay heshiiskii DB World ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka carabtiray gudaha Soomaaliya sidoo kale Blackwater ayaa laga eriyay dalka Iraq, Suuriya iyo meelo kale ayay Blackwater ka dhex dagaalameen iyaga oo danta ugu weyn ay tahay sidii uu gudmi lahaa hubka iyo sidoo kale calooshoodu shaqeystayaal iyagu ay wadaan sidii uga qayb qaadan lahaayeen dagaalada markaasi dalka ka horaya waxayna la kala saftaan labada dhinac iyagoo halkaasii ka raadiyay fursad dhaqaale DB World ayaa dhanka kale waxa ay iyadu diirada saartaa dhanka dekedaha qorshooda ugu weyn ayaana ah inay gurtaan dhaqaalaha waddankaasi iyagoo qaata faa'iidada ugu badan dalka Djibouti ayaa gabi ahaan isna waddankiisa ka eriyay DB World kadib markii heshiiskii ay kula jireen ay ka heli waayeen wax faa'iido ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu dib u soo celiyay dowladda Imaaraadka Carabta shacabka Soomaaliyeed ayaana walwal badan ka qaba sidii uu noqon lahaa xaalka Soomaaliya iyadoo loo og yahay hagardaamadii Imaaraadka Carabta ay ku hayeen Soomaaliya dalka Imaaraadka Carabta ayaa ah isagu dal faragelin toos ah ku dhex yeesha siyaasadda Soomaaliya iyadoo iska horkeena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxaana la xasuusan yahay midii ay ka sameeyeen Soomaaliya gabagabadii warkeena ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal aan ku xasuusiyo
ina subscribe saarato channelkeena muqaalkan la wadaagto saaxiibadaada sidoo kale aragtidaadana nagula wadaagto halka commentiga ay ku qoran tahay adiga oo ka soo hadli kara dhamaan qodobada warkeena waan kaaga mahadcelinayaa saaxiib daawashada muqaalkani kankiisa xigeenta ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.